محمد موسى يوسف الله يقانو محمد اعتراف وكم إذا قربتشوك تسمان الآن إسلام ركانا نيكي يقوه الرئيي اعتراف رادين تسمان الآن إساقو قاري وقارو وليه هاي وطاو كسو مري سيداد يطبان دل وعالم كم إذا وهذا كسو قن مقالة دا بربرا أيا وحا وكاها اللي بلعدا يهور مركا كهانا قادين مقالة دا بربرا إساقو نايس بربرا ديكو سميييي gudoomiyaha degmooyinka Hargeysa iyo Berbera isagoo ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in la abaal mariyo meeyarka ama gudoomiyaha degmada ee horumarka ku talaabsaday sidoo kale talaabo laga qaado gudoomiyaha degmo ee wax horumar aan ku talaabsanay degmadii loo doortay wali aan waxba ka qaban waxa weeye waxaan imid magaaladeedii labaad Berbera oo ka maqnaa 8 bilood iyo maanta waxay isu jiraan cirka iyo dhulka marka loo eego inta gobol ee Soomaaliland oo dhan loo eego waxa weeye waxaan caasimadii ka dhisnayn waxa lagu mateli karaa oo halkan yaani hatta Ethiopia oo soo maray ilaa Addis Ababa jigjiga leerarkan habeenkii bay baxaan waan arki doontaa in marka waxa la yiraahdo ayun al-qasal ayun al-ghita maareeyay habeenkii markay baxayaan indhaha xawayaanka kale runwayga Hargeysa ee aragteen ee airport-ki dhama malaha leedka baxaya mid asala iyo mid koobiye midnaba tani waa labahaad oo wada aragtaa waa magaaladii horeysay ee labahaad oo isdhaafa leh run abootka weyna 4 jiha looga baxo waxa weeye oo wax la sheega ah gobollada maayirka wax qabtaa in la sheego ama bari saabka wax qabtaa ama wasiirka wax qabtaa in la sheego weeye laakiin dad corruption ah oo wixii umada cunaya oo isku soo sawiraya guri uu leeyahay oo aad mooda madaxtooyo balka iyo kan in la isu eegmeen ahayn oo umada Soomaaliyeed ka marqaati furto waxa meesha jira ninka maharad istay ee ku qortay maasha Allah umadana xil u haya maaliyadna u haya iyo ninka tan sameeyay meena ahayn wax laga sheego oo laga marqaati kaco 3 ciishaan joogay Berbera waxaad arki doontaa 4 wado ayaa dhamaaday 3 ciishaan joogay marka waxa weeye yaani hadii dawladdu jirto madaxweynaha jiro waxa weeye gobolada uu eegi lahaa Berbera maayirkeed iyo uu eegi lahaa imaharadii ay dhiseen ku qortay maasha Allah ee gasarada dhisteen isku soo sawiraya iyagoo dhex tamashleenaya miyaan la maqleen miyaan la arkayn yaa waxa weeye tijaarta dalka degani waa 12 inamadooda ama iyagu dalma arag nin taajiro ama inankiisa guri isku soo sawiray gasar oo la garan waayo war meeshu madaxtooyaa mise meeshu waa guri meena ahayn kuwii ummadda loo dirsay tan oo kale inay sameeyaan ahayn tan oo kale iska bedaayo gudadka Hargeysa siigo iyo boholo iyo dadkii oo gaadiid la'aan gudaafad yacni markaasuu nina leeyahay yacni maxaanu la walaa xawla walaa quwwata illaa billah waxa ay ku hadlayaan dib qof binaadin kuma hadlo marka waxa weeye hadduu maayir hadduu madaxweynuhu oo wax maqlayo wax arkayo waa inuu maayir kan Berbera qaada oo uu Hargeysa geeyaa labadaan waa inuu soo qaada oo xeebta keenaa kuleelkeeda ha arkaan 6 bilood oo kaliya waxay qabtaan arkaan isaguna wuxuu qabto Hargeysa ka beddelo bal ha la arko sidaas ah haboon lahayd waxa weeye maayirada fadhiiska iyo ku xigeenadooda aan wax tareyn wax cun mooyaane dad iyo dal iyo ciid iyo wadan midna wax u tareyn in wax laga qabto weeye oo dawladdu wax ka qabato laakiin ma muuqato ragga sida gafaraha naaxay wixii ummadda ku naaxay ama maayirahaada ama wasiirahaada in wax qabanayn in ummadda laga qabtaa waa dheertay ilaa ay timaada cadaalad xagga samada kasoo degta oo dad quluubtoodu raxmad kusoo dejiyo ummadda iyo ciidda iyo dadkaba u naxaya ay dalka qabsadaan waxa weeye annaku magaaladan waa wax waad arki doontaan maayir ammaan maaha waa magaalo ammaan magaaladan waa ammaan anagu siday ahayd iyo siday maanta tahay ilaa maalintii Soomaaliland lagu dhawaaqay may gaadhin halkan oo kale.
ugu dambeyntii maxamed muuse yuusuf maxamed ciitraaf ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo laabida lagu hayo wadada isku xidha magaalooyinka hargeysa iyo berbera isla markaana sharciga caalamiga aanay meel laba kaga ool in wado hore u jirtay la laabo iyadoo wadadii la mari lahaa aan la samaynin waxaan ugu baaqay maamulka gobolka saaxil inay ka hortagaan marka xadkooda la soo gaaro in wadada berbera corridor ee la samaynayo iyadoo aan wada kale la sameyn inaan la laabin wadada hadda la isticmaalo waxaan u sheegay inay dhibaato weyn ka haysato dadweynaha oo kala goosha gobollada dalka wadada isku xidha hargeysa iyo berbera gaar ahaan inta u dhaxaysa degmada laasgeel iyo magaalada hargeysa oo dhammaanteedba la laabay marka waxa weeye iyadoo ay gudaheedii sidaa tahay gudihii berbera waa sidaa waxaa la fujiyey wadadii hargeysa ilaa hallaya ilaa islaanta la yidhaha macaaneeye meesheeda waa dhowr iyo 80 kiilo waa la fujiyey wadadii sheekh saayid ku deeqay ee dowladdii siyaad barre waa la fujiyey waa tii dalka iyo dadku lahaayeen waa tii intaasoo dowladood ka tagtay waa la fujiyey sidee loo fujiyaa dhowr iyo 80 kiilomitir wada dadka iyo ummaddu lahaayeen oo lagu caawiyey inta la fujiyey baa ciid la sameeyey 30 kiilo ay sameeyaan wadaduna looma furo dadweynaha waxay ku noqotay sidii lixdinadii wadadii xuduudda ilaa hargeysa ay xuduuday lahayd maayarka bari saabka maareeye oday caaqil shicib dumar caruur waxa aan kula talinayaa oo aan u sheegayaa 1 mitir marka la soo gaaro abdaal 1 mitir shirkadaas oo socotaa ummaddii dadkiiba cunaysa inayna 1 mitir ka fujin waayo wadadooda haddaan mid kale loo samaynayn oo barbar socota waa inaan tan laga fujin berbera maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera